يا مسلمين يا مسلمين يا مسلمين اسلام كميل بجوغان هاي سو عاوين اسلام كميل بجوغان هاي سو عاوين عبدي آدم احمد بالي لها اسقال بلودان جيفا وح إلي ولا لي إمادي مالي هبين والبقاء جبان كو جيفا دا وروشي لبك جربا بي سد جربا بي لغا ميري اسبتال كداوان كسواي وحاس كداوان مالي وحان ربا gaajo habeen walba ku jiifa walaalayaal waa in raba in ay caawisan baan waxaan isku daaway ma leh waa ilmahay ii onaan ma leh waa ilmahay ii onaanna ma leh waan raba muslimiinta meelba joogaan inay soo caawiyaan ba raba dhibaatadaas ba ay haysata daawo ku gata ma leh waa raashin liigu soo gada ma leh waa rafaasanahay waxa unahay ma leh marka waxa isku daaway ma leh nin oo ii taagan oo meel eedan maadeera ii jira ma leh dhibaato baan qaba muslimiinta ay soo caawiyeen muslimiin yaa muslimiin ha ii soo caawiyeen allah idin barkeeya aniin ilaahay anuunka iga qaad kulle ilaahay ba ii qadari ina anzalnaahu fii laylatil qadri hadari wama adrika ma laylatil qadri aan raba ii soo caawisaan baan raba dhibaato ba ihays waxaan ku noolada ii soo caawisaan ma toosi kare waal ii soo fadhiisini nijaa sidee waa la qaadi nin fidhiisan kare ma fidhigaa dhibbanku qaba ay soo caawiya islaam hadi islaam muslimiinta ay soo caawiyaan nin toosanaya kaas iyo haarkiis la qaaday baan ahay tabar meli ilaahay baa taag leh isoo caawiya ilmahayda waa gaajaysan yihiin soonkii dhahda waa muslimiin keeneen baa la siinahay waxaan haddan ahayn maleh isugu xanuunsan ilmahiis isugu gaajo iskala seexanayna waxaan unayna malaha eda gaajo looga dhammaanaya waxaa la gudinaya wax la cunaya malaha ilaa sagaal bilood meeshan bay hooggiisa hamaalanaya sagaal bilood meeshan baa yaalla waxa ii hamaalaya malaha waxaa meel ii jira waxa ii soo diraya malaha dhib inta ma moodaya ilaahay in kaalmo noo kaalmo.